تليحيقنك قود عيدنك بوليسك الدلك تمريد السومالي لان سريق وتعدي الرحمن ليبان فوحلي ايا مانتا سيرا سميحي الكووكا لوريتشيكا تليها عصوب بيقيمت بوليسك قبل كسول ادوان لو سومك عابي يوليب تليه هوري مناسبات كومان الووقة بتحرمتا قيمت بوليسك قبل كسول وكسو قيب قلي قدميها قبل كسول عدقاني محمود شويري يوليب سراكيشا قيمت بوليسك قبل كسول تلياشا سلقيادا ايا وغورين بو حالكا سيكاها اللي تليه هوري قيبت بوليسك قبل كسول قاشان لدحي محمود دعالة ورسمي بسم الله الرحمن الرحيم وحن هلخنك السلام يا تليها عيدا كبلوسك تمرد سومالي لان عبد الله فضل ايمان وحن كره هلخنك السلام يا تليح جينك عيدا كبلوسك تمرد سومالي لان وصفر شقا اوتشوغا قبل كلاس عانود وقوبتن الافردية وحن سلام يا قدومي ها قبل كي يقال لاس عانود وسن قبط فردية وحن وحن كلا سلام يا تليها قيب تبلوس كي عصب قبط فردية وسن انساك حلك كور يتشن دونا قيب تبلوس كي قبل كي لاس عانود ايقو سراكيش بلوس كي قبل كي هل كي يظهر كي فردية دانا إن يدور كي لين كقاطون وشكيس كي يعني مردم بكيس كاسي inaga fara baxsan oo lagu adkay la heshiiskii laga gaaray la fuliyo waxana loo baahan yahay in taliya qaybta cusub iyo saraakiishiisa gobolka hore u sii joogtay inaa gacmaha isku qabsataan inaan labada beelood nabadgelyadii ay qaateen aynu anagu bulshadaan doorkeenu ku leenahay meel marino waxgaradka iyo salaadinta iyo cuqaasha gobolka laascaanood iyo goostombeedka reer laascaanoodna waxaan leeyahay nabadgelyadu waa wax horumarka ayay bulshada horumar ku gaadhaa waxa isaguna dhankiisa ka hadlay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka sool gaashaan la dhexe axmed cabdullaahi abdi misalan maaha waayo gobolka qofka la yidhi amnigiisa lagu wareejiyey arrin fudud maaha ilaahay uu inoo sakhiro ma ubaad ay wuxuu ku soconaya ilaahay waxaan ka baryayna inuu inoo sakhiro inaguna iyadoo bara saabku inoo hoggaaminayo gobol marka laga hadlay bara saabku inoo hoggaaminayo haddii ilaahay dirti gacmaha isu qabsano waxaan hubaa meesha inuu socono waynu gaarinaa oo inagu isku niyad noqono camal oo dhan waa niyadda weeye taana kol haddii hawsha annagana la saaray waa hawl culus ammaanada cirkii ku diiday bini aadmiga qaaday waxaan ku celcelinayaa Ilaahay noogu duceeyay Ilaahay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud jiray isaguna halkaasii uga mahad celiyay taliyaha hore qaybta booliska isagoo soo dhaweeyay taliyaha cusub kana cusaday ciidanka booliska inay la shaqeeyaan taliyaha cusub gootin iyo soo dhaweyn marka hore waxaan soo gootinaynaa taliyaha hore booliska Saleeban runtii oo si wanaagsan muddadii halka aan joognay si wanaagsan kulley shaqo wanaagsan iyo odaynimo iyo guurtinimo iyo bilaysnimo iyo ciidanimo muujiyey muddo lix bilood aanu halka joogay muddada runtii shaqo wanaagsan maana dhex martay taliya xilligan laascaanood ama gobolka Sool waxaan oran karnaa waa waqtigii siyaasiyadna ay ugu deganayd ugu wanaagsanayd amnina waa waqtigii ay ugu wanaagsanayd muddada lix bilood aan joogay waxyaaba iska dee kaltarka bini aadanka mooye wax dhibaato nabadgelyo xumaa ama cid inagu soo duushay ama mushkilado ka dhacay ama waxyaabo oo cumri disaster ma jirin waxyaabo iska naturalka abaaraha iyo baahiyaha caadiga ah iyo bini'aadankooda arbi laba daanba isugu dhawaa meel wada joogo isqaniina mooye ma jiraan runtii waa uga mahad celinaya saraakiishii biliska ahayd ee hadhiya habeenba u taagnayd in ay nabadgelyada shacabkooda ilaaliyaan waana ku mahadinayaa insha allah nooc kasta yihiin taliyaha horena waxaan leeyahay meel ka wanaagsan ilaahay ha ku geeyo taliyaha cusub ee biliska waa soo dhaweynaya runtii waxaa timid gobol xuduud ku yaalla duruufo badan ku xiran yihiin laakiin maanta amniya in badan baa Sool wax laga sheegayey maanta waa amni maal wanaagsan baa taliya kusoo beegantay waxaan rajaynayaa inay shaqadu halkaa kasii socoto amnigana aan laba jabeerno shacabka Sool ku nooli iyo degmada laascaanood waxa ay ku seexdaan waa biliska waxa ay nabadgelyada sugaan waa biliska
gabagabadii munaasabadaasi xilwareejinta ayuu si rasmiya taliyaa xigeenka guud ciidanka booliska ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu si rasmiya xilkii ugu wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliska isagoo ku booriyay inay shaqada lama laabo salaan kadib taliyaha qaybta sidii waxa ay u leeyskiin bari aniga boqol seeriyeyn ka badan ba waynu kulannay oo ninka gobolkan ugu socodka badnaa baan ahaa gobolkan qiimeyntiisa marka aan ka hadlayna xilliyadii ugu xasaasanayd ee siyaasiyan ugu xasaasana waxaa waqtigii diiwaangelinta waqtigii kaal qaadashada doorashada iyo ku dhawaaqidii natiijada waqtigii ugu xasaasanayd waqtigaas ahaa waxa la wax ka dhacay wax dhibaato ah ma jirin maanta waa maalinta ugu wanaagsan ee gobolku maydo nabadgelyo ahaan ugu fiican yahay nabadgelyada ciidanka biliska uma keenina shacbiga deegaankuna gacantiisu leeyahay waayo ciidan iyo shacbigaoog iyo qori ma jiro ee dadkuna inaga badan laakiin waxa qurux badan oo wanaagsan shacbiga reer laascaanood ee jecel nabadda waa gacanta ay siiyaan ciidankii si ay ula shaqeeyaan iyo maamulka gobolka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyay waa ku mahadsantihiin ilaashada nabadgelyadiinna iyo wanaagiinna taliyaha qaybta cusub ee halkan la keenay waxaan farayaa oo ku waajib ah ciidanka halkan fadhiya waa ciidan muddo badan ka soo shaqeeyay gobolka oo gobolku ugu dhibaato badnaa kolley inta aanu taariikhda ahayno ama aanu joognana rag wanaagsan oo qiimo ku qiimo badan shaqadooda oo waqtiyada adagee la tilmaamaya ama maamulku tilmaamayn gobolka iyo taliya qaybta hore raggii ka soo saaray gobolka weeye waxaan leeyahay ilaahay guul iyo nabadgelyo ay noogu dhammeeyo sanadkaas sanadkiisana ayna gaadhsiiyo iyo caafimaad bulshada reer laascaanoodla gacan baan iyo salaam baan u dirayaa aan leeyahay halkaa maraysaan horowga kaca oo horowga socda ilaashada nabadgelyadiinna oo ku adkaysta mabdiyiin iyo nabadgelyadiinna waa barkad cumar axmed warbaahinta dowladda jamhuuriyadda soomaaliland laascaanood